mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa warbaahinta uga waramay weerar hubaysan oo ku qaaday mid ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gebili kaas oo adeegsaday baaskoolad. Falaa murta ku saabsanna waxa inoo haya wariyaheena Maxamed Faarax Umade. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Axmed Cali Dhagoole oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay weerar uu sheegay inuu ku soo qaaday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gebili oo lagu magacaabo Cali Duulduul. Waxaan u sheegay wasiir ku xigeenku in xildhibaankaasi uu ku soo weeraray baastoolad. Wasiir ku xigeenka oo ka warbixinaya arrintaasina waxa hadaladiisii ka mid ahaa: oo qalabka kaliya ka nool yahay qalabkaasi ha anfaco degmada kale ee Agabar oo dee dalka Soomaaliland ka mid ah, warqadii sidii bay ku baxday. Waxaa jira taliyaha qaybta oo ana aad u ammaanayo ah shaqsi wacan oo ah hawlkar ah oo laga soo bedelay Gebili. Markii hore taliye qaybeedka ah ayaa warqadii markay u tagtay buu isagu ugu baaday arrinta dhacdada ayuu baaday. Wuxuu la hadlay Gebili maayarkeeda iyo madaxdeeda. Dabeetana madaxdii Gebili iyo maayarkeedii baa waxay u sheegeen inaanay haba yaraatee jirin warqad ay soo qoreen iyo cagafka xuntoona. Dabadeeso wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri inuu Gebili waan la hadlay ninka warqadda sita. Waxay leeyihiin wax cagaf oo naga xumi ma jirto. Sidaan yara waxaan ku dhahay diiday arrintaasi aanay jirin oo ay tahay warqadahani wax la sameeyey. Iska soo celi warqadda iyo waxa talaa raalli ahow waa warqadda wasiirku wuxuun bay sharci tahay markay sharci ku fadhido. Warqadda labadeeda wasiir aanu qoray haddii waxa nuxurka ay xambaarsan tahay iyo waxa la tahay raacaya aanay ahayn wax jira oo taliya boliisku caddeeyey. Dee waxa weeye waxba kama jiraan. Marka hore dee ujeedadii iyo motifkii iyo daacadnimadii aan u qoray meesha deebaha maradaani ku jirin waxa weeye waa la soo celin karaa. Dr. warqadii waa la soo celiyay halkan uu ninku igu yimi. Markuu ii yimi xafiiskayga waxaa ila fadhiyay nin la yidhaahdo ayaa ila fadhiyay kale oo isaguna aanu gobol ahaan kasoo wada jeedno, Cabdi Indhoweynaa la yidhaahdaa, dabadeeto oo isla mujaahidiintii ka mid ahaa. Ninkaasi halkan uu igu hanjabiyay adigu ugu caayay waxba caydiisa kama soo qaadin. Cali Duulduul waan aqaanay shaqsi ahaan, baan markiisa horaada wuxuu aanin yar fudud laakiin dulqaad badan baan muujiyey. Markii dambe adigu wuxuu ila soo baxay bastoolad, bastooladda uu igu fiiqay. Dabadeeto ninkii ila fadhiyey ayaa handaday oo ku yidhi adigu war wax horena waan idiin tirinaynay ma waxaasaad maantana ku dartoo. Dabeedna ninkii bastooladii intuu halkaa miiska dhigay ayuu calaro iska tegiy. Dabeetna waanu ka daba tagnay, waxaan ku ri bastooladaadana qaado. Wax askarina uguma yeelin shaqaaluhuna adigu way soo yaaceen. Waxaan ku wuri adigu markaa madax iyo majawi qaaday madaxu iga dhunqaday. Waxaan ku ri bastooladaadana qaado waana ku cafiyey iska tag. Maxamed Faarax Umade, Somali Channel, Hargeysa.